dagaalka Israa'iil ay ku qaaday marinka qasa ayaa saameeyay nolosha in ka badan 2 milyan oo shacab Falastiiniyeen ah oo u badan dumar iyo carruur. Duqeymaha cirka ee ciidamada Yuhuuda ayaa lagu beegsaday dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kuwa oo laga dhigay kuwa sabab la'aan loo dilay, loo dhaawacay, loo barakiciyay. Horaantii bishii 10-aad ee sanadkan 2023-ka ayaa waxa marinka qasa ka qarxay dagaal wajiyo kala duwan yeeshay oo lagu qaaday shacabka Falastiiniyeenta. iyadoona dawladaha ugu awooda badan ganacsato ay taageero u muujin ciidamada Yuhuuda, waxayna indhaha ka qarsadeen dhibaatada iyo silaca lagu hayo shacabka Falastiiniyeenta. Haddii aynu dib u milicsano duqeymahan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ku hayso marinka qasa, ayaa waxa ku dhintay kuna dhaawacmay 19,000 oo Falastiiniyeen ah. Khasaaraha bini'aadantinimaduna waa mid aan la soo koobi karin. Waxaa sidoo kale barbar socda khasaaraha gaari kaabayaasha dhaqaalaha, taasi oo keentay burbur baaxadle oo la gaadhsiiyay dhammaan xaafadaha, guryaha, dugsiyada, cisbitaalada iyo goobaha ganacsiga iyo masaajidada oo dhammaantood noqday kuwo la beegsaday, iyadoona duqeymuhu ay dib uga bilowdeen deegaano hor leh oo laga hirgeliyey xabad joojinta dhowr maalmood. Waxaa sii cakirantay suurtagalnimada in lagu noolaan karo deegaanka marinka qasa oo kumanaan qof ay isaga qaxeen markii ay duqeymaha ciidamada Yuhuuda ku beegsadeen guryahoodii, goobaha iskuulada, cisbitaalada iyo xeryaha qaxoontiga. Weli nolosha dadka ay Falastiiniyeenta ee marinka qasa ku nool yihiin ayaa ah mid maalinba maalinta kasii dambaysa ay sii adkaanayso, iyadoona dad badan ay diideen in ay ka baxaan guryahoodii. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn, waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmin soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.